السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كله وعنا ونكسن هالكاني وربانتا ستي وحاد كسو لباتان حراسي وراركا صوماليدا وحاسيو ذا جيرا يدن كله سعود سينا يهدو ربي رالكا نخضى زكريو عثمان عبدية سقال سيمن حسن محمد خضى بدر وقود دركران آتكم أخلي دونتان حراسي وراركا صوماليدا وحاكا من لخون دونا حلوانا ذا بارلمان كهير شابل oo kulan degdeg ah ka yeeshay war saxaafadeedkii dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sheegay inuu hortay doono golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waaxda dhulbixinta gobolka Bay oo shaacisay inay bilaabeen arrimaha dhulbixinta qaybo cusub oo lagu soo kordhiyay isbitaalka degmada Gudinlaabe Muqdisho oo xaalad degenaansho ah laga dareemayo iyo shacabka oo ka hadlay madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka hadlay shaqooyinkii maalmihii la soo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka qaar ka mid ah qoysaska danyarta ah ee magaalada Jowhar oo loo qaybiyay raashin aan fur ah iyo haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ka shiray xaaladda darushooyinka dalka qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idin kugu haynaa barnaamijka xuraasiga wararka Soomaalida ku soo dhawaada isagii oo fidsan marka la kulan wanaagsan saaxiibyaal sida hor dhaca warka aad ku maqleysaanba xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan degdeg ah ka yeeshay war saxaafadeedkii dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug warbixintan cumar guuxayno sii dheereeyo kulan ay Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay ku soo dhaweeyeen war saxaafadeedkii ka soo baxay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug kaasi oo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka xildhibaanadan ayaa siyaabooyin kala duwan waxa ay uga hadleen in go'aankaasi uu ahaa mid ku salaysan ka fikirid iyo sidoo kale halka uu aadayo dalka maadaama maalmihii ugu dambeeyay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka taagnaayeen qalalaase ka dhashay mudukordhintii loo sameeyey hay'adaha dowladda oo ay ku jirto madaxtooyada Soomaaliya qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dalka doorasho uu aado inta dhimana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu sii dhameeyo mudane madaxweyne farmaajo aligaan waxa rajaynaynaa inta dhiman inaa si nabad ah ku dhameystirtid baarlamaankeena sharafta leh sabdiga markay isku imaadaan inay go'aankii iyagana ay yidaan waddankana doorasho u dareero sababtoo ah Soomaaliya waxaa doorashooyin ku kala badbaadayso afarti sano in doorasho mar la qabto waaye go'aankaas waa la soo dhaahay labada madaxweyne annaga bulshada hoobteedaan imaan weynay bannaankana soo bix weynay guryahan ku jirnay haddaan nahay baarlamaanka Galmudug iyo Hirshabeelle go'aankan laiskama imaanin dhowr bilood ayaa joognaa oo aanan jirin Jowhar iyo laga shaqaynaynin meesha aan jirnay mar hore annaga la sugay ummaddii aan rootiga weynay guryahan waxaan ku ahayn maxaabiis shalay intaan la gaarin bulshada neeftu waxay ka soo fuuqday baarlamaanka iyo labada gole wasiirada Hirshabeelle iyo Galmudug intaba go'aankaasi meel wanaagsan uu ku soo gaaday dadkuna waa si fiican u soo dhaweeyay ummadda Soomaaliyeed annaguna waa soo dhaweyneynaa gebagabadii kulanka ayaa laga soo saaray war saxaafadeed ay xildhibaanadu kaga hadlayeen sida ay u arkaan go'aankaasi dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ay soo saareen kuna raaceen madaxda qaranka oo ugu horreeyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxay si isku mid ah ay u bogaadinayaan go'aankii uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku taageeray warmurtiyeedkii wadajirka ahaa ee ay soo saareen madaxweynayaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug sidoo kale xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay soo dhaweynayaan warmurtiyeedkii uu soo saaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasoo qodobo ka mid ah war saxaafadeedkiisa uu ku sheegay in uu furan yahay September iyo 17kii bishii February 2020 dowlad goboleedka Hirshabeelle kulankan waa maanta
hadaba xubnaha labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle kulankan oo ay ku yeesheen Muqdisho waxay ku bogaadinayaan mahad ballaaran ay ugu soo jeedinayaan mudan maxamed mudane cali cabdullaahi xuseen guudlaawe iyo axmed cabdi kaari iyo qoorqoor kuwaas oo si wadajir ah u qaatay go'aankii geesinimada lahaa ee ay ku badbaadiyeen shacabka soomaaliyeed iyo masiirka ummadda sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka waxay ugu baaqayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee qusaysa arrimaha siyaasadda dalka in ay si wadajir ah uga shaqeeyaan in ay xal midaysan ka gaaraan arrimaha doorashooyinka ee taagan shuruud la'aan iyadoo aan waqti badan lagu luminayn ugu dambeyn xubnaha labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay bogaadinayaan dadaalada isdaba jooga ah ee xubnaha beesha caalamka ay ugu jiraan sidii xal looga gaari lahaa dejinta xiisadda siyaasadeed ee dalka waxayna ugu baaqayaan in ay sii laba jibaaraan dadaaladooda oo aysan marnaba ka gaabin cumar guux urbaanta city jowhar aad u mahadsan tahay cumar guux madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ka dalbaday inay isugu yimaadaan maalinta sabtida ah warbixintaasi waxaa inoogu soo dirtay magaalada muqdisho shamis cabdigeedi madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo shacabka soomaaliyeed la hadlay ayaa sheegay in maalinta sabtida uu hortegayo golaha shacabka si loo sii ambaqaado heshiisyadii ay wada gaareen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxweynaha ayaa ka warbixiyey sida ay uga go'an tahay dowladda in ay dalkan ka dhacdo doorasho ka turjumaysa kobaca dimuqraadiyadeed iyo horumarka ay hiigsanayaan shacabka soomaaliyeed balse ay caqabadu noqotay faragelin shisheeye iyo gacmo guracan oo doonaya burburka dalka iyo kala qaybinta shacabka maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka ayna waajib igu tahay inaan isku dheelitiro heshiisyadii siyaasadeed ee hore loo gaaray iyo sharcigii u dambeeyey ee golaha shacabka uu meel mariyey waxaa maalinta sabtida aan hortegi doonaa golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya si dalka aan dib loogu soo celiyo hannaankii doorasho ee ay heshiiska ay ku wada gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada dowladda federaalka soomaaliya waxay aaminsan tahay ama aaminsanayd welina ay xal u aragtaa in wadada keliya ee furan ay tahay midda wadahadalka isqancinta isutanaasulka iyo in lagu soo laabto miiska wadahadalka hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aadaya xilli madaxda maamulada dalka iyo kuwa qaranka ay soo wada dhaweeyeen war saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo ahaa in wadanka ay ka dhacdo doorasho si looga hortago qalalaasaha si looga hortago khataraha laga yaabo in ay dalka ka dhacaan shamis cabdigeedi warbaahinta city muqdisho aadaad u mahadsan tahay shamis waaxda dhulbixinta gobolka baay ayaa shaaciyay inay bilaabeen dhulbixinta warbixintan sigiriya cismaan cabdisigi soomaali oo garabkayga kulankan ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya gudoomiyaha degmada baydhabo waaxda dhulbixinta degmada iyo mas-uuliyiin kale kulanka ayaa lagu shaaciyey inay bilowdaan bixinta sabarloogada dhulalka ee degmada baydhabo ee caasimadda gobolka baay si ay u yaraadaan isqabqabsiga dhuleedah ee deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya xaydar cabdullaahi agaasimaha xafiiska waaxda degmada baydhabo ayaa ka hadlay muhiimadda bixinta sabarloogooyinka geeg may bilaabna inay bixina sabarloogada saas dartiye sabarloogoyinkii hor labiyaa itagna may kashal duwanyina may bu ahaatay hor may bu waraaq aadi ee fura daawacaani dadag saasagsiyaani laakiin tan may ku duwanta may leeraay sistema lata database lata may bu hadda may dareemana inay guryaaka la lambareeyey oo lan walba guriga lambarka dhegini saas dartiye maylan kaxareeyay database ka lan kaxareeyay guri numberkaas idgaas iyo qofka magaagiyay dhow xitaa sabarloogada hoobu ku dhunta mayba waajib ee ini sabarloogadii saro guri number james magaciilay sheegada
مسكين لامبرك جورجا سيتي أو مسؤول كوكا شغال ساس درتي أنو نم دا سيتي بوعدان أنو نسين سبروغيز سبروغيز نم مت أول كوبياي كرو أو مقالة ذبي بوا كوب سعره كرت مس إسكان سعره كرتو رجال نم إير كرتم سبروغيز سبروغو عصيرشون أنا يتوه ميلاراي سبروغيز هو كودو بنت مين فائدة مكسي درتا هوب كورنت حفيز كبار حكاها جاس أيدي نمبر كاش جاس مقال جور لانك مسؤول كوكا شغال لامبرك لانك مقال مسؤول كوكا شغال bay kala ku xisay fayl la tahdan meel raay waxaan shaxta biyo oo raddi iyo barnaamij roobo oo qab iyo dhunta iyo hoob aadarta si walba meenkaagaaga si farsamo waxa dhulka zakriya usmaan abdi warbaahinta city jawhar qayb cusub ayaa lagu soo kordhay isbitaalka deegaanka gudin labe warbaahintaasi sagal xasan maxamed sagal siman inoo soo koobto wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug ayaa qayb cusub ku kordhisay isbitaalka deegaanka Gudinlaabe ee gobolka Galgaduud kadib baahiyaha haweenay maalmihii dambe laga soo sheegay halkaasi gudoomiyaha deegaanka Cabdiyar Macalin Maxamed ayaa sheegay in baahimeen loo qabay qaybtan lagu kordhiyay isbitaalka waxaana uu ka mahadceliyay qaybtan lagu kordhiyay ee hooyada iyo dhalaanka xilwan Cabdi Xasan Cilmi ayaa sheegay in hay'adda NRC ay mashruucyo badan ka hirgelisay deegaanka Gudinlaabe ee gobolka Galgaduud waxa kamida ilaa 5 ceel dayactirkooda ayaa kamida waxa kamid ah iskaashatooyin beerley la siiyay qalab iyo abuur waxa kamid ah jid ka kooban ilaa gaaraya 1 km iyo 400 m kilometer iyo 1400 m gaaraya oo jay ah waxa kamid ah dad kale ayagana danyar ah oo la siinayo ilaa iyo 14 bilood la siinayo lacago ee dhismayaasha kale mashruucyada kale oo la soo sheegay aad ayaan ugu mahadcelinaynaa waxaan leenahay baahida bulshadu ma dhawa mid isbitaalkuna ma dhawa wixii aad ka qaban kartaan oo kale inaad ka qabtaan ayaan idin la dardaarmaynaa iyo dawladda Ingiriiska oo deeqdan bixisay runtii aad ugu mahadcelinaynaa sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa bulshada degmada Gudinlaabe oo sidii hore loo sheegay gartay in mashruucyadooda ay ku daraan dhismaha isbitaalka ay ku daraan waa rajaynaa insha Allah ta'ala dadka kale taa inay wax ka bartaan waan ka mahadcelinaynaa mar kale iyo mar kale hay'adda NRC runtii oo xarumaha caafimaadka hortabin siisay mashruucyada ay ka qabaneysay dawladda Galmudug Gudinlaabe waxa ay ka mid tahay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug mararka qaarna dhibaatooyinka kala duwan ay ka dhacaan kuwaasi oo dhanka caafimaadka ah sagal siman warbaahinta city magaalada Jowhar hagaag wali waxaad la socotaan barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida idin kaga imaanaya warbaahinta city xarunteeda dhexe ee magaalada Jowhar Muqdisho ayaa laga dareemayaa xaalad degenaansho iyo shacabka oo ka hadlay warbaahintan Umar Guux marka laha inoo sii dheereeyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka socdeen rabshado u dhaxeeyay ciidamada ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daacadda ah mucaaradka ayaa waxa saacadihii la soo dhaafay laga dareemayaa xaalad degenaansho kadib markii uu xalay bulshada uu la hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa sheegay in go'aannada ay qaateen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ay ahaayeen kuwa lagu xasilinayo caasimada dalka ee Muqdisho waxaana ay sheegeen in Muqdisho xilligan ay u baahan tahay xasilooni iyo wada hadal loona baahan yahay in madaxda dalka ee xilligan talada dalka haysa iyo madaxdii hore ee mucaaradka dalka ay wada hadlaan wax walbana lagu xaliyo miiska wada hadalka nasru aqaaka hazima walaalka hadda ka guuleysatid waa guul darro cadowga markaa ka guuleysatid aa guul yiraahda laakiin walaalkaa kama guuleysan karta hadda haddii dagaal uu dhaco dadkii waa dhammaanayaan wax kasta aakhirka miiska la imaana markii waa dadkii dhammaadaan oo la barakaho oo xoolihii burburaan marka caqliga ha shaqeeyo aad iyo aad aan soo dhaweyheynaa inkasta oy daaheen oo ay qurxaneed go'aankaas in sagaal bil ka hor la qaato ay qurxaneed go'aankay gaareen waa soo dhaweyheynaa laakiin waxaan u sheegaynaa inaysan dadka Soomaaliyeed geeyaysan in lagu kor dagaalamo laasugu kor dhaarto laasugu hob aruursado laasugu dhufees qoto waddankan
wuxuu qaaday 100 talaabo oo horumar leh 100 talaabo oo horumar leh uu qaaday madaxweyne farmaajo wadanka waa u fiican yahay ciidamada waa u fiican yahay shaqaalaha dawladda waa u fiican yahay maatada marista waa u fiican yahay een difaaca cadawga dibadda waa ku fiican yahay geesa jabiska dadka badeena iyo dhulkeena hantideena weeraraayo kale geesa jabiskooda waa ku wanaagsan yahay hadaba heshiiya israaca farmaajo waa in ka wareegaya heshiiya israaca baalka doorashooyinka mid dadban hadday tahay mid toosaba isku raaca dadnimo yeesha wax qabsada adunku wax noqda haa mar marsiimo danba ma jirto mar haddii labadii sano laga tanaasulay wax marsiimo la yiraah ma jiraan cumar guuxur baynta city jowhar aadaad u mahadsan tahay cumar guux habeenka qaranka soomaaliyeed ayaa kulan ka yeeshay xaaladda doorashooyinka ee dalkeena soomaaliya warbixintan isagal simil marka leh inoo soo koobto qaar ka mid ah haweenweynaha qaranka soomaaliyeed oo kulan isugu yimid ayaa taageeray go'aankii madaxda qaranka iyo tanaasulkii uu sameeyey madaxweynaha dalka maxamed cabdullaahi farmaajo qaar ka mid ah haweenka kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay wax walba ka muhiimsan tahay nabadda madaxda dalka iyo kuwa mucaaradka looga baahan yahay inay dalka u turaan si loo aado doorasho maalmahan runtii aad iyo aad ayaan u tiiraanyeysneen markii xabadaha dhacayeen isuuga isla dhacayay meelaan u barakacnana ma naqaano annaga dhan waajaha wareersaneen aad iyo aad ayaa waxaan u soo dhoweynaynaa baaqa ka soo yeere madaxdeenna sharafta leh ee qeybahooda kala gedisan ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan soo dhoweynayaa baaqi kasoo yeeray madaxdeena sharafta leh ee dowladda soomaaliya oo ahaa baaqaas oo ku aadanaa in miiska wadahadalka dib loogu laabto in dagaalka la joojiyo in ciidamada ay dib ugu laabtaan xarumahoodii ay kasoo baxeen markoodii hore waxa baaba'aayo waa waddan soomaaliyeed magaalo madaxdan muqdisho waa hooyadii soomaaliya marka hooyadii soomaaliya haddii la taabto gobol iyo magaalo hagaagaysa ma jirto anaga haddaan nahay gabdhaha aqoonyahanada ururka haweenka qaranka soomaaliyeed qax iyo barakac ma doonayno 30 sano anaga dowlad la'aan iyo burbur iyo qallalaasi ku soo jirnay maanta dowlad yarta ahayd noo iftayna ma doonayno in laga burburiyo dowladeenaan dib yaala noogu celinin ilmihii inay waxbarasho la'aan naqdaan dib yaala noogu celinin in ay daroogiso naqdaan dib yaala noogu celinin inaan badda aan ku daadanno dib yaalna wacle inaan gabla naqanno sagal siman warbaahinta city jowhar qoysas danyar ah oo ku nool magaalada jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa loo qeybiyey deeq raashin ah oo 4 ah warbixintan cabdishakuur cabdullaahi axmed shaasha waa 16 qoys oo ka mid ah qoysaska agoonta ee ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxa ay gudoomayaan sadaqa ka timid walaalaha ku midoobay aayada Alle ee wasaaricu ila maqfirad waxana si gaar ah raashinkan u baxsanaya Fahma Nuur Hodan Xafso Ureja Maryan Run Shamso iyo Nasro oo intaba ka tirsan walaalaha aan soo sheegay ee wasaaricu ila maqfirad raashinka loo qaybinayo ayaa ka kooban bur, bariis, sonkor, timir, baasta iyo saliid waxana mid walba uu qaadanayay in ku filan oo ay kaga gudbaan bisha barakeysan ee Ramadaan qaar ka mid ah maamooyinka qoysaskii agoonta ahaa ee raashinka la siiyay ayaa mahadcelinaya dhammaan muslimiinta oo deeqdan soo bixi cudurka socdina uu Alla ka qabto warta janawaadiga raxma inas ilaahay ka waraabiyo gacantooda kor hoos Alla kama dhigo kor inas Alla u qaad aan ugu duceynaynaa asxanta jisa kale waa naga farxiya inkan Alla ka farxiyo jannada firdusa ugu duceynaynaa gabdhaha muslimiinta oo deeqdan soo bixi kor inas Alla ka dhigo hoos ilaahay qeyr badan siiyo intay bixiyaan ka badan Alla gacantooda soo geliyo jannada firdusa inas Alla ka waraabiyo waxay oo dhiba ma arkaan wax jacal ma ogiye ducadaas aan u fareynay gabdhaha muslimiinta ilmiin inay dhar iid noogu soo dhiibaan ajir Allah ka siiyadan ajir iyo xasanaad way helayeen
خير بدن الله سي عمر كسودنا الله خار اكمرسيو جنات فردوسنا الله كورابيو. السلام عليكم ولاله وصاريعه المسلمين او المه اغومك راشينك نوسي بشه بركيسن او رمضان اجركيده اي حسناتكيده ان لسو كوبكنا الله سيو caafimaad badan allah si meel badan wax ka filayna allah si ilmihi aqoomka ay noogu soo sadaqaysteen ee dharkoodi ciidi ayagaan ka sugeyna ayagana gacantooda allah soo gali say jecel yihiin si ka fiican allah u yeel si sharaf leh raashinka nolosi walaalihi kale ayaga nooso idmateen si sharaf leh oo wanaagsan oo qadirin leh oo qiimeyn leh ajir iyo xasanad allah soo koobka allah si qabda soomaaliya walaalahayna ahsanta jisa kale ilaahay waxaan dhig baryeyna أسحنت جسك له إلهي عافي ما تخير خبت الله نيسي أسحنت واني ما تعلي نيناي جسك له عذر كان صعد إلهي ميل أني قياله إلهي أني قبرني درك إيد المهنة إلهي الناس سخره إلهي أني سو سخيره ولا الله هاي نو مسلمين تهو كرجر أو أمفر نو سو ديبي أنا كوسوم أو إلما أوام من هاي سنو أساين نو فولو أتي أت أيو مهات سنيهين إلهي عركا أو صعد ملقار إلهي أكخاتي هادنو أدعوه نيناي إلهي نيك أميهين أكوارابيو أن إلمهين أو أوام من تهاي وحي أباهيهين در إيذيس لأن أيا هاي ستو إلهي نو سو سقير إلهي نو حي سهل ميك أميهين ألا أكوارابيو أنو دعوه سنيهين ولا لهم سومالو أمهات سنيهين إسكستو إلما أوام هاي سن أدخل نسيان خير إلى السيا ماش كسب بحين بدل كذا إلى سوق قريب درئيت أم هاي السنة إلى سوق ليه ولا على هاي المسلمين الحمد لله رب العالمين شكرا وانو صد دال حدانا إيت كنت مات إيت مات نسانا حدانا كنا عن كربنا إن إنسان وصو وينو صد داكلا المعقوم عن هاينا ما عن على مغرسول إلى عذاب هذا على أني قبته وأنا قفر حسين على أني قفر حيو إيت ما سانا أني قربنا سان إسكسي في عن على أني سيدو قعنتين قر على أكديه gacantina kor ala ka dhigo waxaan igu rajaynaynaa isaa isiga fiican islaayna siyo waan ga farxiseen ilaahay in kan ala aniga farxiyo ilmo agooma aan haysanaa oo masaakiin oo odi qabi oo habarna qabi anigana ayeeyadiyan ahay gacantina koreysi adoo ala aniga qabto adawiina agta ka hoos ala agiliyo cudurkaagne ilaahay gaar ala aniga qaasiyo yaa cudurkaagne gaar ala aniga qaasiyo sidinaaga farxiseen ilaahay in kan ala aniga farxiyo يا إلهي وين واحد كهاي أو سبحان قادر كأجر إيه حسنات الله أني قصيو بشان وابشي وخير بطنات ما قال الله ما رسول أنتي نسوت يبتغني وأنا سو قارتي إنك أنا إلهي أجر إيه حسنات أني قصيو أجر إيه حسنات الله يبين قصيو عذر سعدنا إلهي حنفر كعبين كرحسيو فأيدين دعي لنا مراد كينا الله سالي مراد المسلمين ما قال الله ما رسول مراد كينا الله سهلو سيدي والدين أوني لشي إلهي أك سوابي حوق حوق مرود الله أني يبغى أقوم من عن هاي سنة وحين نصر يبتين وانو لسو بركي وانو لسي حتى أنا وحين يبغى رجعه هنا تركي إيدا أنا يبغى رجعه هنا ما الله ما رسول مع الأنو كتن ذات كائن وابي أنا وابي سكجيرنا إن عنا على جاي يقعد مفيوبي ما الله ما رسول أتيس ومهسنتين ما شاء الله وين سو قارين لكن خير الله نسي عذر كان سعدان قار الله نيجي بحياه أولادنا بار الله بار يا بركوي إلما هاي ريس كان در إيدي سي إسكروان در إيدي سي مهستان در إيدي سي يعني عشانين أنا إن نوسو دبت إن كان خير الله نسي ماجك صوب حسين بدل كذا الله نسيو قليو محمد ياسين مهدي أو وكيل كأها ولا لها كم يدوب أي آية الله أي ودك دقي دقيرك أو أي سومالي وكيل وقطعي مع مفادوم أحمد عثمان أياك ورمية kana mahad celinay raashinkan ee ilaa maad iskale 16 ruux amaanta oo nolosha soo wakiishay inaan siino raashinki waa ku wareejinay oo la anfurnay aroortii agoomanka aha ee walaalaha wasaaricu ee soo wakiisheen maama faadumo ee anagana ino soo wakiilatay si nabad la aan ku bixinay sidaad arkaysaan ilaa maad iskale waxa ay sidoo kale codsanayaan in aroorta agoomaha ee loo iibiyo dhar iid ah insha Allah waxaan ka rajaynaynaa walaalaha muxsiniinta meel walba ay joogaan إن أي مرة والبكاء فايدستان خيرك أي نكفر حيان ضدك دنتير يولب أجونت إن شاء الله ما هالمركي وجوه الرئيسي أول على هم كم يدوبه وسارعه أو أي صومالي وكيل وقطعي مع مفادوم أحمد عثمان أي راشين كبحيان قبل كشب الله دعه كواسي أو أي سينيان مساكين أجون يا دنير
وحنا انت بدني اي كشقيان عاونت ددك دنت ير عبد الشكور شاشا ورباهين دسيتي اعداد ما سنت شاشا مدحوينها دولده اسكده مدح بلانده او قدباقضي اي سومالي لان ايا كاها دا شي دوانها شقا خوينكي كدعي مقالده مقدشة عاصمة دالك سوماليا ربيحين تان عمر قوح مركة لها اينو سوكوبو مدحوينها سومالي لان او كهر هاد لأي غار كميدا شعبك سومالي لان ايا شيقين شعبك مقدشو مرنباي سن لدونين واحد باتا دولده فدرالكا اي سوماليا ايوه قاميو مدحوين محمد عبدالله محمد فرماجو ayuu ku tilmaamay inay ahayd dawladda kaliya ee Soomaaliland u diidanayd in wax aqoonsi ah la siiyo maadaama ay qayb ka ahayd dhibaatooyinkii Soomaaliland loogu geystay qaybo kamid ah Soomaaliland ay iyadu ku ka ahayd waxa uu sheegay in shacabka Muqdisho marnaba aysan la doonayn wax dhibaato ah Muuse Biixi Cabdi ayaa dhanka kale soo hadal qaaday inay u gurmidi lahaayeen hase yeeshee aysan awoodin taas oo uu ku micneeyay in wax walba oo dhibaato ah ay ka dhasha Muqdisho ay ka dambeeyaan madaxda hadda tarada dalka haysa maanta geeska afrika inuu ku noolay waxa ka dhacaya waa arkaysa duruufaha inuu xeeran waa arkaysa dalka inuu xeersan oo dariska wadnaheer waa arkaysa maanta Soomaaliland oo soddon sano la hadla ma israafsana oo cadaw badan leh ki cadaw ugu weyn aha ee 8 sano u dambeeyay Soomaaliland dagaalamay 4 sano u dambeeyay ee Soomaaliland ahaayeen la ixtiraafin ee qofkii salaama ee ixtiraamaba xeerarka u jaraayay ee la dagaalamayay Ilaahay wuxuu qadaray in saddex goor weegan dhexdiisa security council-ka isaga ilaahada sida ay yeel waad qasbantahay waxba qab dawladda xamar ka dhisan dhibaatada ay u geysay dadka Soomaaliya ee xamar jooga iyo dadweynahooda iyo dhibaatada iyo qaxa ay gelisay aad iyo aad baan uga damqareynaa Soomaaliya maamulka iyo dadka hoggaamiya iyo siyaasada talaxooda aanu saynaayo shacabiga walaalahayaga Soomaaliya marna dhibaato lama rabno hadaanu hayno waa u gurman lahayn markay dhibaato dhacdana waa u gurmanaa oo mar iyo labaaba oo dhibaato in dhaceen baladweyne iyo jawhar iyo tan ku arkay waa ka taraa maantana aad baan uga walaacnay oo aan uga naxnoon uga damqanay markaan horena xamar oo dib dagaal uga dabaalmayo aad iyo aad baan uga xumaanay aadana waxa leh dawladdii hoggaanka haysay oo damacday dadkii inaanay dhageysan iyadoo waqtigeedu dhamaaday waxa Ilaahay mahadiya in caalamkii oo dhan iyo shacab oo dhan ku qasbeen maanta dawladdii dhagaha adkayd inay ku soo noqoto halkii shacabka iyo caalamka rabeen oo caawa xamar naba tahay oo baladweyne naba tahay oo gaalka ciya naba tahay oo qof Soomaaliyeed maanta gurigiisa aanu ka qaxayna dad Soomaaliyeed baan nahay Soomaalida ku dhaata door iyo iran waraagsanaato laakiin danteena is haseegtay aan colaad shacabka u hayn Umar Guxurba inta City Jawhar aadna maasanahay gudaha dalweyne barnaamijka xoraasi wararka Soomaalida oo aan kala socoteen barnaamijka City waa in ka inta barnaamijku waxa si wadajira ay kula socodsiinay anagoo aasaasay Xasan Xasan Maxamed iyo Zakiya Cusmaan Cabdisiti Soomaali barnaamijku waxaa soo saaray Umar Guxurba arsameeyay Umar Guxurba barnaamijku wada ka baxay dadka kaamilada waxaa ka qaaday Yusuf Abubakar Ibrahim intaynu ka kulminay barnaamijkan hiisa xiyana isma dhaafno